gudoomiyaha xisbiga mudane cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirra maanta halkan waakiidi kala hadlay si koobanna wuxuu uga hadlay xuquuqaha dastuuriga ee u dammaanad qaaday dastuurku muwaadiniinta soomaaliland ay kow ka tahay aragtidooda siyaasiga inay ku tirin karayaan qowl inay ku tirin karayaan qur-aan gudoomiyuhu wuxuu ku baaqay taageerayaasha gobolka maroodi jeex inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga ee magaalada hargeysa si madaxda xisbigu fariimo dan u ah dalka ay u faraan. Waxaan mar labaad u sheegayaa farayaa taageerayaasha lixda degmaa ee gobolka maroodi jeex baaqii gudoomiyuhu diray inuu bartiisii taageeya beri toole 8 subaxnimona xarunta xisbiga inay imaanayaan aanan waxna iska bedelin sidiina ay tahay. Dabeenkii xukuumadda u hadlayay ilaa galabta ee tiradoodu 10 gaaraysay ee gudoomiyaha u jawaabay waxay loobsan yihiin ay indhaha iska tirayaan, ay dhigaha ka furaysanayaan xeerasha dalka iyo xuquuqaha uu muwaadiniinta siiyey. Waxay loobsan yihiin dastuurka iyo damaanada muwaadiniinta uu u qaaday. Mas-uuliyiinta jawaabaysay waxaa ka mid ahaa ninka Sulteyka la yidhaah. Sulteyka warkiisa caawa waanu haynaa haddaanu xisbiga wadanina. Wuxuu soo qaaday maatada milicda fadhida inuu naseexaynayo 10 isanka la gelaysaa muddaxireedkiisa uu xaaraanta kursiga ku fadhiya. Dhammaantu maatada xasuusta marka daadku rogmanaya ubadka uu qaadayo hooyooyinka uu qaadayo iyo mas-uuliyaddiisa uu dayacay markuu cashuurtooda xaaraanta ku qaadanaya inuu sifada sharciga kursiga ku fadhiyo. Maatadu sheegay uu leeyahay dahabka suuqa yaalla iyo lacagta suuqa taalla 30 inana caawa uu diyaariyey $1,000,000 uu siiyey iyo fawdadu beri toole caasimada gelinayo waanu ka warqabnaa waanu ogna wixii ka imaada beri toole caasimada iyo dadka maatada haddaa suuqa lagu baadhana Sulteyka ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Wuxuu cirra ku baaqina suuq maahe waa xarunta xisbiga. Xarunta xisbigana adna joojin maysid, mid kalena joojin maayo, taageerayaashana waa lagula hadlaya. Xeerka damaanad qaadaya inaan ummadda isugu yeedno marka dastuurka laga yimaado waa xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer nambar 1,2012. Qodobka 10aad firqadiisa labaad baa noo fasaxaysa inay taageerayaashu mas-uuliyiintu xisbiyadu taageerayaashooda xirmaha kula hadli karayaan ciidanka booliska waxbaha handadina muwaadiniinta masiirkooda xisbiga wadani ku aaminay ee beri toole dareenka mas-uuliyiintooda dhagaysanaya. Ciidanka xisbi ahaan sharaf baan u haynaa waxa la gudboon inay nabadgelyada beri toole nagala shaqeeyaan oo taageerayaasheeda ay garab galaan oo sii gelbiyaan oo soo gelbiyaan oo intay socoto occasionka gudoomiyaha iyo madaxdu taageerayaasha ay kula hadlayaan nabadgelyada iyaga ka mas-uula cid kale uguba imanaysa nabadgelyada. Haddana xarunta ciidankaad keenteen ee boqolaalka gaaraya ka qaadalaanlana xarunta ciidankaas aad keenteen hadday joogayaanna ha noqdaan kuwo suga amniga muwaadiniinta dhagaysanaysa fariimaha madaxdooda. Waxaan ku ururinayaa oo mar labaad aan u sheegayaa taageerayaasha degmooyinka Hargeysa ama gobolka maroodi jeex ballankii gudoomiyaha waxba iskamay bedelin. Waxaan leeyahay idin cabsi gelinin hadallada ka imanaya 10 nin ee maanta hadlaya qaylinaya iyagaa sharciga ilaalin waaye. Waxaa laydiin sheegayaana waa badbaadada qaranka oo gacantiina ku jirta. Aad iyo aad.